annaga xildhibaanaannahay maalin walbo in macnaa wax walboo laga hadlo dastuuraa laga hadlaa. Shan xildhibaanaa horsoo fadhiisanaysa waxay leedahay annaga muujiraakeen dastuurkaas ma laga shaqayn karo. Canshuuraa laga hadlaa shanaa soo fadhiisanaysa dan hore shantaas kuw lama saddex. Marka aniga waxaan qabaa shacabkan soomaaliyeed xilligii lagu dheelaa waa ka baxeen, xilligii la mar habaabinayan waa ka baxeen. Dowladnimada Soomaaliya hore usii socotaa, iftiinkeed hore usii socdaa, in waxaa fiican annaga dhanaa gacmaha isqabsano hore u soconaa fiican. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo canshuurta. Canshuurta magaaladan Muqdisho Soomaali dhanaa degan, aniga koonfur galbeeda ka soo jeedaa, wax iga badan Muqdisho maba jirtaba xaqiiqada. Markii laga hadlo boqol jeeraa lagu soo celceliyay waa aamusne, waa aamusne, waa aamusne, intaa kadib waa la aamus waay. Sababtoo ah Muqdisho dadka haddii maanta one man one vote maxaa loo diidan yahay? One man one vote dii oo macnaha ii sheega waddankaa ay ka dhacdo dadka la dooranaa waa la yaqaanaa xaqiiqada markii laga hadlo. Sababtoo ah Muqdisho qof walba canshuuru ka bixiyaa, qof walba macnaha ii sheega ganacsiga uu yaalo, ganacsatadina reer koonfur galbeed iyo macnaha ii sheega ugu badan qabiilka ma hadlaya aniga. Laakiin waxaan rabaa dadka si ixtiraam leh in loo hadlo. Qof walba meeshaan qof dadu u fadhiyaa, maamul goboleedu u fadhiyaa, dowladnimu u fadhiyaa, laakiin maalin walba in inta soo istaago la dhaho shacabka, shacabka gobolka Banaadir waxaa u sheegaynaa macnaha dad waxaa jira xildhibaano oo diidan gobolka in wax laga sameeyo. Qof diidan ma leh gobolka Banaadir, waa waxa waaye aniga iyo qofka hadlaya waa u simannahay. Aniga gudoomiye degmaa kuleeyahay, qof kalena gudoomiye degma kuleeyahay, macnaha ii sheega waa loo simayay sax waaye, gudoomiyaha kuleeyahay faish anaa kuu sheegayo. Marka calaa kulli xaal waxaa fiican dowladnimada mucaaradnimu saan maba ahabo, baashaan luuq laga soo gal male, canshuurtaan luuq laga soo gal maba lahabo. Mucaaradnimu mucaarad waa la noqon karaa, dowladna waa la mucaaradi karaa, laakiin tan mucaarad maahan. Dowladdeenu fiiri mushaar annaga suudi intaa soo xirana oo jalbaabi qurux badanaa soo xiranaa, macnaha ii sheeg mushaar aad sugoonaa bil walba bisha maya sug tartiib adi anaa hadluyaad markaaga waa hadashee maantana hadlisa fiiri mushaaraad sugoonaa. Mushaarkaas canshuurta la qaado waay. Dowladda intii adduunka ay tagta may tuugsane? Ma tuugsanayso. Xaqiiqadaa waxay tahay dadka in canshuur laga qaado dowladnimada lagu dhiso. Teeda kale ganacsatadaa rabaa inaa la hadlo. Ganacsatada markii hore lacagtaan waa bixin jirteen, waxaa ku bixin jirteen, laakiin hebel lacagta la siinayay system ma jiro, systemaa la sameeyey hadda waddankan. Teeda kale xamar isbaara ma taalo, beenyaa laga sheegay dadkiiaa been loo sheegay. Xamar isbaara ma taalo, xamar baabuurkii soo baxo, dekad ka soo baxa, bakaaruu tagaa, ciidan dowladeedaa joogaan, hal doolar qof laga qaadan ma jiro xamar. Xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa. Dowladda waxay samaysay iskuulada lacag la'aan waay, hal iskuuloo lacag ee ma jirto. Xaqiiqada markii laga hadlo bareefad ka baxba iskuulada dowladda, isbitaalka Martini iyo Banaadir lacagaa laga dhigaa, le meel lacag lagu dhigo aniga maqal. Laba beri isbitaal Martini anaa tegi, qof kale xataa la muweydiina anaa tegi, cid lacag laga qaado male, hal doorar qof laga qaado male isbitaal Martini. Dadka shacabkan waa ogyihiin, dadkan waa loo adeegaa haween iyo maalin, dhaqaatiiraa joogaan weliba isbitaalada kale bareefadka waxaa macquula habeenkii inaad dhaqaatiir helin. Martini markaad joogtid laakiin iyo Banaadir haween iyo maalin dowladda ku kontaroosh. Walaalayaaloo, dowladnimada annageena anfaceysaa, dadkeena shacabka annaga intaa mar hawaagan maalin walba been intaa u sheegno oo dhahno, macnaha inta inaan soo istaagno xildhibaanaa hadlooy, macnaha life yaa laga gelin meeshaan raal ahaada. Muhiimad may ma ku jiro aniga life, aniga xildhibaanaa xil kale xataa maraadiroy, laakiin xaqiiqda inaan sheegaa rabaa macnaha. Dadkama maalin walba been loo sheegaa la dhahaa annaga xildhibaanaa nahay, xildhibaan saan maahan. Xildhibaannimada waxaa laga rabaa fiiri. Hadda xildhibaanaa hadlaa wuxuu dhahay macnaha ii sheega meel shabaab ay haysato iyo dowladda isku mid waay u dhahay, sax ma ahan. Fiiri ganacsatada baadaa laga qaadaayo, macnaha ii sheega bakaar markii joogaa ima baadaa laga qaadi jiray, dowladda waa joojisi. Shabaabaa baadka qaadi jiray, dowladda waa joojisi. Markii baadkale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan baaq u diriyaan in mar habaabin meeshaan dowladnimada hore u socotaa. Idinkan dowladnima idin anfaceyso, ilmiin dowladnima anfaceyso, dadkan Soomaaliyeedna dowladnima anfaceyso. Xildhibaan oo macnaha ii sheeg oo dan kale ka shaqeynayo iyo siyaasad yahay yasniga dhiman, annaga waxaa nala soo doortay xildhibaanaa nahay dowladnimada inaan ka shaqeynaa nala soo doortay, ma nala soo doorno inaan shacabka Soomaaliyeed maalin walba mar habaabin.
canshuurtan cid ay dhibaato ku tahay ma leh. Shirkadahan waa sheegeen EVC canshuur laga qaado ma jirto, dowladdana waa sheegtay. Idinka marka wax ay sheegaysiin annagmaa iska wadan oo gooni ah. Marka waxaa qabaa walaalayaalo, aa la kala xishoodo dadkan, yaa la aflagaadiin. Qof walba xildhibaan waaye meeluu ka soo jeedaa, meeluu u fadhiyaa, annaga waa xishoonaynaa naga xishooda. Xamaran dadka dhanaa iska leh. Xamar maanta qof ka xigo, qof lahoo maanta qof ka xigo sheegan kar maba jirtaba. Waa ku celcelinaa taas. Har sanaa dhegaysanaa ilaan dhegta dhegay dhan waa ka badbatay markaan. Waa dhegaysi waaye. Tan labaad xildhibaanada la dhahayo xildhibaana macnaa ii sheeg gobolka Banaadir in wax loo qabto ma rabaan, qaarkood ma rabaan, xildhibaan qaarkood saasay rabaan, xildhibaanada dhan waxay rabaan waddanka dhan in wax loo qabto. 17, 18, 13 diidin in waddankaa wax loo qabto. Dadkaasaa iska qaban. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u baaqaa xildhibaanadan hor soo fariisanaya oo 17-18 ah banaanka markay soo baxaan hal dhagax tuur waa maasidiin. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.